maamul goboleedada kale waxa dareemayna hal maamul goboleed kale xataa bis soo socota u diyaarsan xataa ma muuqdo waqtiga loo astay aqalka sare doorashada in la qabto balse ay dib u dhacday dib u dhacsan waxa soo noqonaysa xitaa midii oo madaxweynaha inay dib u dhacdiidane waa qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho oo qirsan in dib u dhacan uu hagaldaacin karo habsami u socodka doorashada iyo heshiiskii May dad badan ayaana bilaabay inay fasiraado kala duwan ka bixiyaan qorshaha dib u dhaca jadwalka waxayna rumaysan yihiin inaysan weliba muuqan daacadnimada qabsoomidda doorashooyinka ee xilligii loogu talagalay sida uu qorshuhu ahaa waxay maanta ahayd in ay bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaase muuqda inuu dib u dhac jiro qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ayaa ka walaacsan dib u dhacan iyo waxa xigi doono dalsan ay la hadleen waxaana la muuqataa horta ka dhalinyar ahaan dib u dhacaad weyn ka dowlad ahaan xataa dib u dhacaad weyn nala muuqataa maxaa yeelay maamul goboleedyada kale ma diyaarsano Jubbaland bisa xoogaa degdeg ku jira Jubbaland waxa degdeg ugu jira waxa tahay maxamedow laba sano loo asteeyey bisha agoosta ugu eg tahay si oo u hormariyo ayuu maxaa hordhac u sameeyey marka maamul goboleedyada kale waxaa dareemayna hal maamul goboleed kale xataa bis soo socota u diyaarsan xataa ma muuqdo waxaa leenahay maamul goboleedyada iyo dadka maxaa masiirka dalka hadda gacanta ku haayo yeesan danahooda ka fiirin danaha ummadda Soomaaliyeed xoogaa saaran runaantii waxaan ugu yeelan kartaa saameyn aada u weyn iyo walwal aada u weyn sababtoo ah doorashada haddii ay noo hirgasho ama maxay ahayd waqtigii la hasteeyey la qabto ka dhalinyar ahaanteena waxay noo sahlaysaa in aan maxay ahayd tole walaaca iyo cabsida aan ka qabno burbur ka hor kale waddan ka dhalan karo inuu naga nusqaamay laakiin haddii mar ee dib u dhacday waxyaabo badanaa filan kalena wax badanaa dhammaaneyna dhalinyaro waaye walaaca ugu badan wuxuu soo wajahaya dhalinyaradeena بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مقعي وهاشم محمد عبدي كتر سن الله يرضى قبلك بنادر دور الشدة أقل كسراء وحيتها ما أنت مال أنت لو أستي أهد لكن نحندري من هذا الله يرضى قبلك بنادر أنا هاي جدا الله يرضى سوماليات حوجا مرت عقب هذا نيك جيران عقب هذا سنة إن ما حاجة هذا أي تهاي دنك دولة دا مرك إن أنا قد أنا الله يرضى أهان حوجا مرت مستقبلا كلاين هاي دولة دا horumarka sugeena wax walba oo xafi aan sida loo talagalay inay u socdaan hadda maamulka goboleedyada ugu horeeyay maamulka Jubbaland waa aniga aan ka soo jeedo caqabadahaas waxa way caqabada madaxda sare ay maartay ay isku haystaan waaye laakiin waxaan filaynaa sida dareen wasaarahay inay maartay juhdigii dadaalka badan uu bixinayo aad iyo aad ugu faraxsanahay maartay ifafaalaha fiican oo asaga noo sameeyay wali balanqaadka asaga uu sameeyay aniga u dhahay doorasho ma soo galay xilibaanana rabin wasiir aan rabin ra-iisul wasaare aan rabin madaxweyne aan rabin taasna waxay macnaha mustaqbalka ay u noqon kartaa ra-iisul wasaarahayna mid maartay aad iyo aad muhiim u ah sababtoo ah qof maanta nidaamkaas ku dhaqmaayo ama ku hadlayo ama maartay soo jeedinayo lagama sugeynin laakiin maasha allah waa nin aad iyo aad maaragtay dhiirigelin noo siiyo waaye waanu ku faraxsannahay waana taageersannahay weligeen waa taageeri doonaa insha allahu tacaala caqabadaha yar jiran ee kulley wuu ka dhabaajiyey wuxuu dhahay hadda waxaa isoo gaartay uu dhahay warqadihii waxay isoo gaareen uu dhahay galbahaari iyo gida insha allahu tacaala madaxweyne maxamed islaam aan waxaa rabaa u dhahay inaan la soo saxiixdo markaan la soo saxiixdo kadibna insha allahu tacaala inta kaleeto waa wada habeyn doonaa u dhahay aqalka sare iyo maaragtay iyo wax yar ku barnaamij yar ka jiran insha allahu tacaala sida u dhaqsiya badan inaan soo xaliyaan rajeynaa u dhahay anagana waa ka filayna waana ka sugeynaa waxaan sugeynaa taas waa insha allahu tacaala marka hore horta ku maasanta ku dhawaad Dalsan TV midda kale waxaa waa dib u dhaca doorashada waxaa waa hal joogaad waqtigii loo astay aqalka sare doorashada in la qabto balse ay dib u dhacday dib u dhacsna waxa soo noqonaysa xitaa midii oo dowladda hoose iyo ilaahay ku darnaaday mid madaxweynaha inay dib u dhacdiidane oo gaab uu galo taasina waxaa keeni kara islee waxaa wadan shaqo xumo ka jirta maamulada sababtoo waxaa waaye had dirta inta maamulaha waxaa ka diyaarsan hal maamul goboleedda Jubbaland inta kale ma diyaarsano ru-aantii waxaa waaye ra-iisul wasaare qeyr alla siiyo meesha uu ka soo bilaabay meesha ay maraysay hadda meesha oo keenay isma lahan waxaa waaye wax badan uu soo qabtay waxaana ka rajeynaynaa inta dhimanna inay garab istaagaan maamulada eena la shaqeeyaana ka rajeynaynaa insha allah saameyn zaa'id weyn ugu yeelan kartaa sababtoo waxaa waaye waxaa waaye dhalinyarada 75% waxaa waaye dalka waa dhalinyaro waxa inta shaqeysay inta aan shaqeynin waxa badan inta aan shaqeynin sababtoo ah marka waxaa mar waliba dib u dhac doorashada ku timaadna waxaa waaye saameyna ku yeelanaya dhalinyarada sababtoo waxaa waaye sanad waliba intaasoo kunoo arday ah kasoo baxday waxbarashada haddana kuwii oo fadhiya haddana kuwa kale soo baxaan marka waa dareemi kartaa dhibaatada leedahay marka saa'imin aad weyn ugu leedahay waxaa socda dadaallo ay wadaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyadoona guddiga heer federaal uu shalay tagay magaalada Kismaayo si Kismaayo ay u noqoto maamul goboleedkii ugu horreeyey ee doorashada aqalka sare qabta nidaamka dowladeed ayaan weli saldhigan waayo waxaa weli lagu caanamaalayaa doorasho dadban oo waxaa weli maqan
codka muwaadinka ilaa taas laga helana way adag tahay doorasho ka nadiifa musuq maasuq. Siyaasiyiinta dalka ayaa ah kuwa aan ku midaysnayn ahdaafta guud ee badbaadinta danaha iyo masiirka qaranka, waxaana hoggaamiyeyaasha siyaasadda ee kala aragti duwan ka dhexeeya loolan iyo isxin siyaasadeed waxaana taasi laga dheehan karaa qaabka ay wax u socdaan. musharrixiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa iyaguna u arki kara dib u dhaca doorashada mid lagu muraal jabinayo musharrixiinta oo kharash badan ku bixinayo ololahooda doorashada madaxtinimada. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.